I'm not afraid.
Oh, Hachira, all in the name.
Oh,
in barnaamij gaar ah loo diyaariyey oo dadweynaha lagu madadaaliyo habeenka Happy New Year ka haddii aan la yiraahdo Hido Dhawr waxaad kala kulmi doontaan barnaamij aad idinku soo xulay oo Happy New Year ka loo diyaariyey barnaamijkaasoo runtii loogu talagalay in habeenka ay dadweynuhu si fiican ugu waqti qaataan balse bookinka Hido Dhawr ee Happy New Year ku waa dabayaaqo dadka badankiisu waa qoran yihiin intii nasiib u yeelataa aabeenka waxaan u ballan qaadaynaa in barnaamij qurux badan loo diyaariyey waad mahadsantihiin intiina danaynaysaanaa bookinkii waa dabayaaqiha laga gaaro waad mahadsantihiin qadarkii dadweynaha ee madadaaladaynu masanadii waa la soo gaaray miis walba waxaa laga rabaa qaybtiisaynu ka qaato qofku inuu heesaa maaha qasab hadduu heesi waayo eeguu sheeku ka sheekayn karaa haddayna tahay way proaburi kartaa way mushaharadi kartaa qadarka madadaalada innaga ayaa isbadadaalinaynaa qof aan heesi karin ma jiro qof waliba aqalkiisa markuu joogo wuu heesaa marka qofku marka loo dhiibo mikrofoonka ama laydin yimaado runtii qof waliba aqalkaaga jooga iska soo qaad midna waa laydin sheegayaa barnaamijka madadaalada dadweynuhu marku dabayaaqan yahay ayaa miis walbinada loo keenaya loo keena hadda waqti ma dhacay marka hore miis walba diyaar garo waad mahadsantihiin asxaabta qaaliga waan salaamayaa caawa hadda masiibka u yeelatiina ku caweyso inta facebooka naga daawanaysaa dhammaantiinba waan salaamaynaa ilaahay henuu gaarsiiyo habeenkaa caawa habeenkiisa caafimaad qab waad mahadsantihiin waxaa ka bilaabay miis halkana waa miis lagu camran yahay waa mahadsantihiin haboon deeqa iyo miiskeeda sacab halo garaaca iyagaa loo bilaabay ee sacab caade garaaca mahaatii caanadiga garaacdane waad mahadsantihiin haye
waad naasin dhegaysay. Thank you very much. Haduu bad ilaah ku tooso maqariyo falaadhiisa haliyeegii faras wata pagaraha lagama waayo annafuura kalgacala ciguu ii qaatayo haweenka faraha badan midan sheekada u furay fariimahaa aan u diray inii fuliisaku بعيد فوسيا كروني بالكيد مدان كدورتا عدن كوبو فانيا عدن فرحة كوبو باقي أهو مرور يبوك الله مدير بسلاوي سيارتين كودا ina reer kiisa oo qaaya oo atir qaalika oo jecelahay oo ay walaalayhiin abwaan maxamed cataali ayaanu dhibiya oo aada u yaraa markaan qaanay anugu laakiin bidni weya wad maadsantiin ina cataali saxafa loo garaaco waa cataali kasateen iga kaa hor joogtay suujaha waa bari kuma soo jarmaadan jabadkaas ku nooshay jacaylkuna la-aanta jiilaal abaar iyo jirab iyo dhib weeye soo kuma majiirtan jabka maa nilaawe dad jacayl ku raago deegaan dhex jiifo ubax jaad bajaad iyo jabsamaaya laamaha markii yaan jallaacaba soo ma jixdumaayo kuma jira xasuusta ereen adigale ayaan fulaya
heesta labaadna dhimashada ayaan ku macsalaameynayna qubaxo dilaacay dawadii naftayday haween kan ka durtay sida dayaxaa nuuray habedana dilaacay waa talkii daruurtay nimcadu jalaaye ahedhow ku diraya adnadu ku gaarsiin walagu dabaal daagi turbana lagu tuni waxaa iga dardaarana ducadu ma noqotee Jambo,
sitambo sana habari gani nzuri sana wageni wakaribishwa Somaliland inchi yenye amani inchi nzuri sana hakuna matata kwa wageni wote hakuna matata inchi nzuri sana hakuna matata sijambo sijambo bwana habari gani nzuri sana wageni wakaribishwa Somaliland, inchi nzuri sana, inchi yenye amani, hakuna matata, inchi yenye upendo, hakuna matata. Asanteni sana. Thank you very much. Yes, sir. Hadi atubati hai. Why hai? And mi selayo la haya, wad basiti wa makini. Edi il aout u jimiso, mi solo mi sekre, isa wa kasi wa nasi. وهكاك ولكن هذا هو الذي يجعل هذا هو الذي يجعل
sigaa galay marka anuu heeskiya qaybsanaho wax la oran karaa dawayda wa afi ma dehe darma quruh lagu mariimay dareenka naftiday kayay heegan baxday u baxdi laacay maxaan damqashada kalgacayl ka darta u halaadana maxay dirqii bu ahay danteena inaanu kaco muxuu daalibu bana daryeerkaaga mudna daryeerkaaga wacnaa inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqdaa rabbi baa lahaa damashaad ilaa cayar damashaad aad buu maate waa yahay waad baadsantihiin waxaan uibiyaa miiskan hablo gaara fadhiyaad buu faraxsan yihiin wejigooda farxad baa ka muuqataa laakiin waa markood iyagaasu waa hagaag waa si tiriyaasta laakiin waxaa isku dhawaa waa idin fogolayaa ama qosol ama bishar waa yahay weli waxaan ku guda jiraa hidina iyo qaybtii dadweynaha ee caawa miiska waa ka soo dhabaaday waxaan soo laxanayaa miiskan waa yahay miiskan idinka ayaa qofkii heesa bishaaradii naftayday rugta waxaan ku soo maray batalaaliyuu boodhari kuwasna ilaa buurti daalo huran iyo hadafnimo cerkaabo iyo badhan baladadi kalgacan laada iyadoo barwaaqa biyuuna qulqulayaan balliyaduuna buuxaan soo booqday awga hamday la'aanta lebaxnaani kariwa bini aadan baa tahay bashar kula midaanahay nafku baahan baane barbaarkaaga ilaa qaabo waa markiigii aniga hooyaana baad wiil hees gacan baad qaaday iyadoo barnaamijku gabagaba yahay kooxda fanaaniintuna ay soo galayaan hido dhawr iyo stajka qaybtii madadaalada ayaa soo gabagabaynaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiicaneed nogala qayb qaadateen qaybta madadaalada waxaan ku gabagabaynayaa miiskan inan baan ku gabagabaynayaa kol haddii inoo gabagabaynaysa gabadhina gabadha sacab ha lagu sagootiyo barnaamijka qaybta madadaalada sacab lagu sagootinaya sacab weyn hala garaaco maya maye sacab weyn baa doonaya inan taa kala baqyada sacabka waad mahadsantihin dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta dhalinyarta ku caweysay hido dhawr iyo dhammaan fanaaniinta hido dhawr
ما مسار هلقن يوحى لي عابها بوسكا سدني هيدا دو عادي أبادي السلامية عاود وحن قاضي عاوي مالي باليدي عاوي مالي باليدي عطوي قرع باليدي أعلوي ويه الباليدي أمانة ذو وعليس إركي أدول كديدي قرانا وحليدي وحليدي مقيم دو ذا عاشق نيلي إلي إتكالي لطوني ما يوم علمي هلا غوتي عقلي كاشبا ليدي عرفكو هذا الفا ليدي عرفكو هذا الفا ليدي عقلي صعود با ليدي أعطي دادا با ليدي قفو عذر كو هيوم هذا لك آوينين عدكا مطبا مطبا ليدي قفو عذر كو هيون هذا مكا عويني عدكا مطبا مطبا ليدي تاكس واي هاي واي ما تطلعي ساحب انت باقي روضوعي تحكي سلو ليدي هيك الفيبنة وكودي بهو السلام عليكم محمد السلام رطل محوها عليك وريج جبتيا مقع جبتيا كنا معنا السلام يا رجيسا يهو يسوك ميسوس اي تريد تاسو وي باتن تمنا دورت جبوتو كتبي وي نسو دوينينا والد ماتن تي هيس تلتي بيقول قطعي تلين رالي هذا دورتو كي برنامج قيبتي لباس اي نبالينا قيبتي مدى تالينا تدوينو هو دماتي هذا هسي أرجع بالغ غادي هيدا ده وقيب طلبات كلوا فنانين تويدين تيارين أي بلاب يا هسا هلو وهسا خلا وهسا قبا وهسا قيب طهر وهسا عالي لكن قيب تبوا هسا كلوا هذه أتبان دكومات نغيا ميسي قيب طهر قيب طلبات وحلو قراعي طلا كما كا معالي كوين أحمد إبراهيم حلاني مردوف هي إلو قراعي طلا أبو بكر محمد عطاوي أن وا هيدا دور عاوز كتير تلامات إلى عوا واحد سلام يا واحد سود ويليا أنت قبلا ترى كتمي أنت جبت كتمي واحد سقوطينا أنت تجلس والله نهاي كيف توبي وروح تلامي مو تفيدنا أبي هويو لما أنت بواح الله نهاي هيدا دور هي قيبت عاوز كا نيك استواها هادلو ها في نفتي سي ها بريلا سنت بعض سما بقولوا تلاقي واحد جوها جتا هيدا دور دكتور كي هسا وقورين وحا كسور دوين يا عابي من التعر والله يا هاي عابل إن أفر واد ما تنتين هسو هو هسا قبا ماذا حال روحيا واد ما تنتين استيج إلا هتا انتاقناي وحا لو كل يهي فلنا كتيسية تدونو هاتي سوق مولان فلنا كهان بليان أحمد أخوان أهد بعد ما تنتين هايه
Mahmoud, the boss of the whole house, the
I will not.